waad warka subaxnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar kumbel ku furo daa warka ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada ah qodob xasaasi ah ayaa inoo soo socda wariye caan ah oo laga helay cudurka caabuqa 19 isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya ayaa afkiisa ku sheegay in cudurkaas laga helay dowladda UK oo muwaadiniinteeda ugu digtay in ay Soomaaliya u safraan sababa ay ku sababaysay in Soomaaliya laga yaabo in dagaal sokay ay ka dhacan isla markaasina cabsida caabuqa 19 oo faafayana ay ugu digtay muwaadiniinteeda inay iminka u safraan kuwa joogana aad loo yareeyo hase ahaatee qodobka ugu horreeya wariye caan ah oo ka tirsan idaacadda iyo telefishinka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya ayaa laga helay wariye Cabdicasiis Maxamed Guuleed Afrika ayaa ka mid ah wariyayaasha u shaqeeya warbaahinta dowladda oo soo saara barnaamijka lagu yaqaano Gungaar ayaa xalay shaaciyay in laga helay cudurka caabuqa 19 isla markaasina xilli uu booqday isbitaal bartiisa Facebook ayaa wuxuu kusoo qoray inkastoo aanan wax calaamad ah isku arkin haddana waxaa ka mid noqday dadka Soomaaliyeed ee laga helay caabuqa 19 kadib baaritaan la igu sameeyey ayuu ku yiri wariyaha qoraal uu soo dhigay baraha bulshada isla markaasina Facebook isgaarka ah wariyaha ayaa la xusuustaa inuu booqday isbitaalka Digfeer isagoo gudaha u galay isbitaalka si uu u booqdo wariye ka tirsan warbaahinta dowladda talaabadaasi ayaa si weyn loogu cambaareeyey iyadoo ay raaligelin ka bixisay madaxda wasaaradda caafimaadka isla markaasina qudhiisa uu raaligelin ka bixiyey wariye Cabdicasiis ayaa cambaareyntaasi kadib shaaciyey inuu gurigiisa isku karantiilay waxaana ugu dambeyn xalay uu shaaciyey inuu ka mid noqday dadka u dhiban cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya ku faafay isla markaasina uu sheegay in calaamadaha intooda badan laga helay isla markaasina gurigiisa isku karantiilay si kastaba ha ahaatee waa wariyihii caan ahaa ugu horreeyey oo iminka laga helay caabuqa 19 dhinaca kale dowladda UK oo muwaadiniinteeda ugu digtay inay Soomaaliya u safraan kuwa joogana sida ugu dhaqsiyaha badan qaarkood laga soo qaado dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda ugu digtay inay u safraan Soomaaliya sabab la xiriira faafidda cunuxanuunka dilaaga ee caabuqa 19 iyo dagaalo ka dhaca gudaha dalka ku yaala geeska Afrika ayaa lagu yiri warbixin qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranta ee dalka Britain FCO waxa uu muwaadiniinta UK kula taliyay inaysan socdaal ku tegin dalka Soomaaliya sabab la xiriira caabuqa 19 iyo cabsi la xiriirta weeraro ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ayaa warbixinta lagu yiri qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay inta ay xaaladda Soomaaliya iska bedelayso in si ku meel gaar ahi loo xadido tirada shaqaalaha ee ka howlgala safaaradda UK ee ku leedahay gudaha Soomaaliya hadalka qoraalkani ee kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Britain FCO ayaa waxaa lagula taliyay muwaadiniinta ku sugan gudaha Soomaaliya in ay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo dhoofaan iyadoona hoosta laga xariiqay in aad loo xadido taageeridda qunsuliyadda UK ee gudaha Soomaaliya iyadoo muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya ee u baahan taageero dhanka qunsulka ah inay la xiriiraan safaaradda UK ee ku leedahay dalkaasi Kenya gaar ahaan Nairobi qoraalka waxaa kaloo lagu xusay muwaadiniinta ku sugan Somaliland u baahan taageerada qunsuliyadda inay la xiriiri kartaan safaaradda UK ee ku leedahay magaalada Addis Ababa xafiiska arrimaha UK waxa uu ka digayaa weeraro ka dhaca Soomaaliya iyo afduub lagula kaco dadka reer galbeedka ah ee shaqeeya hay-adaha reer galbeedka ah ee ka howlgala Soomaaliya waa sida hadalka loo dhigay xafiiska waxa uu sheegay in ay weli sii socdaan cabsida weeraro ka dhaca Muqdisho iyo qorsho weeraro ka dhan ahay dadka reer galbeedka ah ee ku sugan qeybaha kale ee Soomaaliya oo ay ku jirto Soomaaliland ugu dambeyntii qoraalkan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqo sooranta ee dalka Britain FCO waxaa lagu muujiyey inay dowladda Soomaaliland joojisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ilaa amar dambe waxaana yaraaday adeegyadii duulimaadyada ee isaga kala kooshi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Addis Ababa si kastaba ha ahaatee maalmihii lasoo dhaafay dhowrkii bari lasoo dhaafay ayaa habeen iyo maalin ama subax iyo habeen dhowr madfac lagu tuuray xerada xalane ee ay degan yihiin safaaradaha caalamiga ah ee ku jirta UK isla markaasina cabsidaasi xoogan ayay iminka ka cabsadeen safaaradoodana shaqaalihii ay ka rarayaan dadkooda adduunka joogan ay ugu digayaan inay Soomaaliya kasoo usoo safraan arrintaasina ku tilmaameen khatar amni liban mahadsanaad wuxuu ka bixiyey sababtii disha 9 qofood ee ku dhintay mar isbitaal Martini lagu sheegay caabuqa 19 isla markaasina si weyn usoo bandhigay xog xasaasiya xildhibaan mahadsanaad ayaa sheegay in dadkii xalay ku geeriyooday isbitaalka Martiri ee magaalada Muqdisho ee 9 qof ahaa ay u dhinteen dayacaad iyo daryeel la'aan ka jirta isbitaalka Martini isla markaasina toosh weyn uu ku ifiyey wasaaradda caafimaadka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook-ga ku yiri dayacaadda iyo daryeel la'aanta caafimaad ee ka jirta isbitaal Martini ayaa dusha laga saarin isbitaalada gaarka loo leeyahay magaalada Muqdisho
wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo saartay digniin ay u jeedinayso isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo lagu daray in dadka qaba ama uu ku dhaca caabuqa 19 ay xilli hore usoo gudbiyaan isbitaal Martini si halkaasi loola tacaalo. hase yeeshee mahadsanad ayaa yidhi 9 qofood ee wasaaradda caafimaadka sheegtay in ay u geeriyoodeen cudurka caabuqa 19 ee xal isbitaal Martini ku dhintay. waxaa la sheegay in neeftu ay ku dhegtay kadib markii uu shaqayn waayey mashiinkii oksijiinka ahaa ee bukaanada neefta siinayay. sababta mashiinadu u shaqayn waayeenna ayaa lagu sheegay in isbitaalka korontadii ka tagtay ayna ka maqneyd muddo saacadaha, sida warbixinta lagu sheegay. waxa uu intaasi ku daray, hadba su-aashu waxay tahay dayacaad iyo daryeel la-aanta caafimaad ee ka jirta isbitaal Martini sababteeda ay leedahay wasaaradda caafimaadka ma lagu eedayn karo, ayuu yidhi. isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ehelada dadkooda xanuunkani qabaan ay daryeel caafimaad badeen iyaga oo ka cabsi qaba dayacaadda iyo daryeelka la-aanta ee ka jirta isbitaal Martini. xildhibaan mahadsanad ayaa intaasi ku daray inuu ugu baaqayo xukuumadda in ay xil gaar ahi iska saarto badqabka iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, shaqadeeduna aysan noqon igu sawir iyo shirar jaraa'id maalin walba la qabto islamarkaasina maqal iyo muuqaal lasoo bandhigo. sagadaba haatee dadkii waa ay dhammaadeen, islamarkaasina waa inay xoogga saartaa islamarkaasina iska dhaaftaa igu sawirta tirada badan ee aan waxba ka jirin. dhinaca kale, Maraykanka oo qirtay in dad rayid ahi ay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday Soomaaliya islamarkaasina xilli ay droonka milatariga Maraykanka ay duqeyn xoogan ay la rabeen ururka Al-Shabaab ay dad shacabi ku dileen. taliska Africom ee Maraykanka u qaabilsan Afrika ee marka lasoo gaabay loo yaqaana Africom ayaa soo saaray warbixin 3 bil ahi oo loogu talagalay si hufan loo baaro wararka sheegaya in dad rayid ahi ay ku dhinteen duqeymaha ay ciidamada Maraykanka fuliyeen ee lagula dagaalamaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. warbixintan ayaa Africom ku qiratay in weerarada Soomaaliya ka dhacay 23-kii Febraayo 2019 lagu dilay 2 qof oo rayid ah, islamarkaasina lagu dhaawacay 3 kale, taasoo ay sheegeen inay aad ugu xun yihiin arrintaasi dhacday. Stephen G. taliyaha Africom ayaa sheegay in warbixinta noocan ahay ujeedada laga leeyahay sidii howlgallada ay sameeyeen ay u noqon lahaayeen kuwo hufan loona yareyn lahaa khasaaraha rayidka ahi ee shacabka soo gaaraya. waxa uu sheegay in kooxaha la xiriira in dadka rayidka ahi ay ku dhinteen duqeymaha Maraykanka ay ka mid yihiin warbixinada ay soo gudbinayaan ciidamada dadka rayidka ahi ee degan goobaha duqeymaha laga fuliyey iyo baraha bulshada. waxaan samayn doonaa bisha soo socota website ay leedahay Africom oo dadweynaha u fududeynaya inay ku soo gudbiyaan xogaha la xiriira duqeymaha Maraykanka, kaasoo ka kooban afafka af-Soomaaliga iyo carabiga, ayuu yiri taliyaha. Maraykanka ayaa sanadkan sii xoojinaya duqeymaha uu ka wado Soomaaliya oo ka dhanka ahi ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkood ay ku dhinteen dad shacab ahi aanan waxba galabsan, isla markaasina si weyn ugu dhammaadeen. sidoo kale Afrikom ayaa inta badan qarisa, isla markaasina dadka shacabka ahi ayaa warbaahinta Soomaaliya la hadla khasaarahaasina soo gudbiya, cid u jawaabtaana aysan arkin. dhinaca kale, Cabdimaalik Muuse Coldon oo laga baaraya caabuqa 19 xilli oo wajahayo halis caafimaad asigoo xabsiga ku jiro, wararka aanu ka helayna magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa sheegaya in wariye Cabdimaalik Muuse Coldeen lagu sameeyey baaritaan la xiriirta cudurka dunida faraha ba'an ku haya caabuqa 19. wariye Coldeen ayaa maalmihii u dambeeyay lasoo warinayay inuu xaalad caafimaad oo halis ahi ku wajahayo gudaha xabsiga uu ku xiran yahay kadib markii lagu arkay calaamado lamid ahi kuwa lagu aqoonsado cudurka caabuqa 19. sida ay ogaatay warbaahinta, Coldeen ayaa la irdalan qufac badan iyo cunna xanuun, middaasi oo sare u qaadaysa shikiga la xiriira in Coldeen uu xabsiga ugu gudbay cudurka sida xawliga ah adduunyada ugu faafay caabuqa 19, islamarkaasina Soomaaliya naftigeeda fara ba'an ku haya. wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa goor dhaweed oo maanta ahi qaaday wariye Coldeen dhacaanadaasi si loo soo baaro ama shaybaar loo soo marsiiyo loona xaqiijiyo inuu qabo cudurkani uu astaamihiisa leeyahay, iyo in kale inkastoo aysan weli si rasmi ah u caddaynin inuu qabo Coldeen cudurka caabuqa 19, haddana waxaa laga dheerinayaa suurtagalnimada uu xabsiyada ku dhex faafi karo cudurka caabuqa 19 maadaama aysan jirin ka hortag iyo u diyaar garowba dhanka maxaabiista ahi, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan xabsiyada Hargeysa. waxaa la filayaa in maalmo kadib la shaaciyo natiijada baaritaanka Cabdimaalik Muuse Coldeen ee la xiriirta cudurka caabuqa 19 ee maanta laga qaaday shaybaarkiisa, isla markaasina halis ku sugan noloshiisa oo idil.
dhinaca kale wasiir bailey xubno ka tirsan beesha caalamka oo shir la yeeshay isla markaasina maqli muuqaal ku wada shiriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa shir dhinaca internetka ahi la qaatay safiirka dowladda uk u fadhiya soomaaliya ben fender iyo wakiilka soomaaliya ee hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee uk dhammaan baristo shirka ayaa waxa ay labada dhinac ugu wada hadleen saameynta oo cudurka caabuqa 19 ku yeeshay dhaqaalaha soomaaliya iyo qodobo kale sida uu sheegay wasiir bailey isla markaasina warbixin ka bixiyey waxa uu yidhi waxa aan shir ku saabsan saameynta caabuqa 19 ee dhaqaalaha soomaaliya la yeeshay safiirka dowladda uk u fadhiya soomaaliya ben fender iyo wakiilka soomaaliya ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee uk dhammaan baristof wasiir bailey ayaa ugu mahad celiyey dowladda uk sida ay u garab taagan tahay isbeddelka maaliyadda iyo dadaalada kale ay soomaaliya ugu caawinayso si kastaba ha ahaatee shirkani oo qadka internetka ay ku wada yeesheen ayaa wasiir bailey faahfaahin sidaasi dheer uusan ka bixin laakiin faahfaahintan gaaban ayuu ka bixiyey wasiir bailey